مرو ضد بي بي سي دكي قيب قلي وزير كورفافين تبون تلال محمود عايدين دير رأي عايدين علوس اجيدي سياسيين تمعارض كهي كسوغن مقالة قروب كدي مركي وهو تلمامي إن كوهو ليهين عريامين تنظام كدولد نمضي بون تلال وزير عايدين هاد لي ايا شاعة كقاضين معارض كهدا كجر بون تلال ايهين ملشيوه بيسان مرهادي اي ورد ايك بدان كو داتي اي كاقستين قداح مقالة قروب سيدو هذا الكودي مدي دانا دستور خين لفرق لكن وحي ديديه نظام كدولي قدمان تبي ديديه waxay soo taageen baarlamaanka inuu shaqeeyo waxay diideen waxay ka amar qaadeen waayeen ciidamada amniga waxay isku dayeen inay joojiyaan in la kala xadeeyo degmooyinka iyo maatay tuulooyinka waxay isku dayeen inay diiwaangelinta joojiyaan waxay isku dayeen inay codbixinta joojiyaan oo booliska iyo sanduuqyada codbixinta waday inay wadooyinka isu taagaan dawladdu intay qoryaheeda hoos u foorarisay oo dagaalka maartay ka warwareegtay bala tahriibinaya sanduuqyada si aanay dadka rafadaha wada dawladdu gacan ugu qaadin oo iyaga ciidamaanku aanay isu helin intaas oo dhan laga soo gudub waxa la soo gaaray heer baarlamaanka horti baarlamaankii oo shaqeynaya yaani la waco guriyooda qaar loogu tago leeyahay baarlamaanka ma furi kartaan mana tagi kartaan baarlamaanka in la soo gaaray baarlamaankii oo markii la arkay inuu furmay oo qodobka isaga ah la doonayay maartay in dib oogis ugu sameeyo laga hadlayo in baarlamaankii la soo weeraray intaas oo dhan waxay daliil u tahay dadka arrinta nidaamka dimuqraadiyeynta ee Puntland diidan inay nidaamkii dawliga ah dhammaantii ka talaabsadeen inay doonayaan dalka inay qalalaaso geliyo dawladdu meelna kuma oran muqaddarsi baan doonaynaa meelna kuma oran laakiin qof aan urur siyaasadeed ku jirin xasaanad lahayn inuu dawladdu kursiga ku qabsado taladeedu ku qabsado hawl maalmeedkeedu ku qabsado taasi nidaam dawliga maaha nidaam mucaaradana maaha mucaarad waxa lagu yaqaanaa daliil iyo toosin baa lagu yaqaanaa dalkiisii iyo dadkiisii iyo baarlamaankiisii qoryo u qaadanaya kaas dee mucaarad ma waa wax kale maxamuud aydin dir wasiirka warfaafinta Puntland mar la weydii dadaalada odayaasha dhaqanka ka wadaan magaalada Garoob ee ku aadan khilaafka ka jira halkaasii ayaa ku jawaabay waa in la kala saaraa dhayaan dawliga iyo xeerka jabin la kala saaro weeyaan dawladda in loo ogolaado shaqadeeda dawladdu iyada mandate u leh mudaxileedkeeda dalkan xagga siyaasadda iyo hawl maalmeedka dalka iyada dalkan iyo dadkan iyo diinta masuulka amnigiisa iyo jiheynta siyaasadda iyada masuulka ah cid kale lama laha kursigana lagu lama fadhiisan karo dadka hadda waxa ka shaqeynaya ilaa inay xabad u qaataan ciidamada dawladda oo inay baarlamaanka duniyaan maartay laayaan baarlamaanka tirigree isku dayay yaani dawladnimo dooni maayaan yaani waxay raadinayaan waxaan dawladnimo ahayn bay raadinayaan dawladda albaabkeedu mar walba waa furan yahay wixii sharcigu ogol yahay hase ahaatee dawladdu waxay doonaysaa sareynta sharciga hase ahaatee wada tashiga iyo nidaamka dhaqanka reer Puntland miday ku soo caana maaleen oo haddii arrimo jirtaan wax la iska weydiiyo oo dadka isu soo jeediyay ayay ahaan jirtay dawladduna waa u diyaartaa ma diidana laakiin yaan la isku lifaaqin nidaamka dawliga iyo taladaha loo dhiibacin talada dawladdii loo doortay oo mandate kale baa iska leh iyada jaynaysa dalka hase ahaatee siyaasad yacni wixii masaalix ah oo laga marmi waayo oo wada hadal u baahan dawladdu mar walba albaabkeed waa furan yahay maalma ka hor magaalada Garoob ee gobolka Nugaal waxaa ka dhacay dagaal qarar kaas oo dhexay mucaaradka Puntland iyo madaxda maamulkaasi dagaalkaasi ayaa salka ku hayay furista dastuurka iyo muddo kordhin la sheegay inay ku hoolan yihiin madaxda maamulka Puntland Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali-Suudaaneed sidoo hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen